Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada ee saaxiibyal meel kasoo aad joogtaan ba ku soo dhawaada channelka Daljir Media. Laba qarax oo waaweyn isla markaasina Montana ah ayaa ka dhacay magaalada Kampala ee xarunta u ah dalkaasi Uganda. Waxaan nala eegtay laba xarumood oo aad muhiim ugu ah dalkaasi. Qaraxa koobaad ayaa waxaa nala eegtay afaafka hore ee laga galo baarlamaanka dalka Uganda, halka qaraxa labaad la eegtay xarunta ugu weyn booliiska dalkaasi. Labada qarax ayaa waxaa u dhexeeyay ugu yaraan muddo 10 daqiiqo, waxayna u muuqataa inay ahaayeen kuwo hore loo sii qorsheeyay. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay xarunta baarlamaanka dalkaasi Uganda ugu yaraan 10 daqiiqadood kadibna waxaa dhacay qaraxa labaad oo isna lala beegsaday saldhigga dhexe ee dalkaasi Uganda. Tirada hordhaca ee dhimashada ayaa lagu sheegay inay cagacagayeyso 27 qofood oo isugu jira rag, caruur iyo haween. Dadka dhintay waxaa ka mid ah laba askari oo ku sugnaa mid ka mid ah goobaha qaraxa uu ka dhacay, halka kuwii dhaawaca ahaana loola xararay cisbitaaladii ka dhowdhowaa eryadaasi. Laamaha ammaanka oo adeegsanaya eeyaha wax uriya ayaa magaalada gudaheeda ka bilaabay baaritaano ay ku sameynayaan goobo looga shakisan yahay inay ku jiraan qaraxyo kale oo dheeraada. Isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Kampala ayaa la yareeyey, iyadoo la ogolaanayo oo keliya gaadiidka gurmadka degdega ah iyo dadka ku socda goobaha caafimaadka. Afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Uganda, Jacob Olunya, ayaa ka mid ahaa dadkii laga soo badbaadiyey xarunta baarlamaanka, waxaana gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalkaasi Uganda uu ku amray xildhibaanada dalka Uganda inay baaqday fadhigii maanta isla markaasina ay ku sugnaadaan guryahooda. Ma jirto ilaa iyo hadda koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada Montana ahaa oo ka dhacay dalka Uganda isla markaasina geysay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantida. Bil ka horeeyay ahayd markii sidan oo kale qarax loola eegtay goob maqaayada oo ay dadku ku caweynayeen, walow ay laamaha ammaanka dalkaasi Uganda ay ka gaabsadeen inay wax faahfaahina ka bixiyaan qaraxyadaasi. Ilaa iyo hadda dowladda dalkaasi Uganda ma aysan ka hadlin faahfaahina, kama aysan bixin qaraxyadaasi, walow warbaahinta gudaha dalka Uganda ay baahinayaan burburka dhismayaal dhowra iyo gawaari gubanaysa oo ku sugan hareeraha wadooyinka caasimadda dalkaasi Uganda ee Kampala. Tirada dhimashada ayaa daqiiqad walba sii kordhi karta, iyadoo ay jiraan dhaawacyo halis ah oo ku sugan ama la geeyey goobaha caafimaadka dalka Uganda. Waxaa jira khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo dhiggeeda Uganda, kaasoo la xiriira gudoomiye ku-xigeenkii Midowga Afrika oo ay dowladda Soomaaliya ay ka ceyrisay dalka Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay inuu ku kacay falal ka baxsan anshaxa iyo shaqadii loo igmaday. Wixii war ku soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada iyo wararka soo socda haddii Allaha ugu dhaliyo ogolaado.